xarunta madaxtooyada maamulka Puntland ayaa saakay waxa kulan uu ku dhaxmaray madaxweyne Farole iyo xubno ka tirsan musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee maamulkaasi. Wariyeena Axmed Cawil Jaamac ayaa warkan nooga soo diray magaalada Garoowe. Musharaxiinta iyo madaxweynaha Puntland waxa ay ka munaashaqoon doonaan sidii ay ka yeeli lahaayeen madmada ku kala dhex jira iyaga iyo madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheikh Maxamed Maxamuud Farole. Waxaana kulankan uu daba socdaa kadib markii dhawaan madaxweynaha Puntland uu shaaciyay in uu ogolaaday inuu la kulmo musharaxiinta isla markaasna ay ka wada xaajoodaan. Dr. Farole ayaa si diiran musharaxiinta ugu soo dhaweeyey xarunta madaxtooyada musharaxiinta sanadkan la tartamaysa. Waxaana uu sheegay madaxweynaha Puntland oo hadal soo dhaweyna ka jeediyay goobta inuu aad ugu faraxsan yahay inuu maanta musharaxiinta la tartamaysa uu ku soo dhaweeyo xarunta madaxtooyada, isagoona tilmaamay in ay wax badan ay ka wada hadli doonaan, isla markaasna uu wadahadalkooda uu noqon doono mid miro dhala. Waxay u tahay sharaf weyn maanta inay nin waliba jeclaysto inuu maamulka ka soo gabalo, xataa haddii ra-iisul wasaare sababa ka ahaan jiray inuu yidhaahdo waxaan u tartamayaa madaxnimadeeda. Waxay la tahay waxay u tahay qiimeyn weyn shacabka reer Puntland iyo dadkeedaba inay jabadaas iyo jabada ku xigta labaduba ay yihiin jabooyinka ugu muhiimsan waxaan odhan karaa Soomaaliya oo dhan. Waxaan isleenahay haddaan reer Puntland nahay calankii Soomaaliya annagaa siinay waa kuwa labada calanaba geega yaalla labadiiba meeshaan weye meesha lagu dhisay nidaamka dowladda federaalka oo laga heshiiyey oo hadda weli aan ka hergelin Soomaaliya inteeda kale walaalayaal. Waxaa ugu horreeya waxa weeye isaragii ugu horreeya maanta aynu isku aragno waxaynu tartamaynaa waa xafiis dalkan iyo dadkan maslaxaddiisa laga hogaaminayo ciddii ku guulaysataana wixii hore loo soo qabtay bay meesha ka sii wadayaan. Haddii annagaa noqonona wixaan hore usoo qabanay wixii naga horreeya baan sii wadaynaa, haddii cud cusubi timaadona dee halkaas unbay ka sii wadayaan. Colaatan iyo dhibaato iyo mustaqbalka la isxagto iyo midla ma jiri doono. Waxaan u malaynayaa inaan nin walba saa ku baraarugsan yahay. Waxaan maanta leeyahay kulanti wanaagsan iyo isarag wanaagsan. Dhanka musharaxiinta waxaa hadal kooban u jeediyay Cabdulaahi Saciid Samatar oo isna dhankiisa ka marakacay inuu madaxweynaha Puntland uu aad ugu faraxsan yahay inuu musharaxiinta uu kulan uu la yeesho. Waxaana musharax Cabdulaahi Saciid Samatar uu ku nucnucsaday in loo baahan yahay in wadatashi dhab ah musharaxiinta iyo weliba madaxweynaha ay wada gaaraan. Waxaan rajaynaynaa sabi baan ku nimid, waxaan rajaynaynaa doorashadan hadda inay noqoto doorashadii 2019 dhacdo kareeto wanaag inay ku dhacdo, khilaafaad la'aan inay ku dhacdo, nabadgeli inay ku dhacdo, in sharafi loo keento ayaan rajaynaynaa. Anagu niyad sabi baan ku nimid, waxaan jecel lahay runtii inaan dhibaato soo gaarin Puntland khilaafaad ma rabnaano. Soomaaliya oo dhan waxaan u rajaynaynaa wanaag, gaar ahaan Puntland gaar ahaan waxaan u rajaynaynaa wanaag baan rajaynaynaa. Waxaan ka midnahay raggii raggii Cabdiraxmaan iyo rag kaleba raggii siyaasha aan ka midnahay suurta u sheegi weyn uma jecla Puntland inay burburto khilaafaad ma rabno. Waxaan hadda cadaynaynaa anagu niyad sami baan ku nimid balse waa furan yahay khilaafaad ma rabno. Kusoo wada duuba kulanka maanta dhex maraya madaxweynaha dowladda Puntland iyo weliba musharaxiinta waxaa imaanaya xilli dhowaan ay shaaciyeen musharaxiintu inaysan ku qanacsanayn guddiga khilaafaadka u dhowaan uu madaxweynuhu magacaabay. Waxaana markuu kulankaasi soo dhammaado la soo bandhigi doonaa go'aan dhab ah oo ay gaareen musharaxiinta iyo weliba madaxweynaha talada haya. Axmed Cawil Jaamac, Kalsan TV, Garoowe.